maanta waa bisha 19-kii bishii koowaad 2022 waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo xaaladda ku saabsan uu dalkeennu maanta marayo. Runtii waxaad moodaa in maanta uu dalkeennu ku jiro xaalad majra habaabisa oo ka muuqata xukuumadda iyo xisbiga kulmiye. Waxaanad arkayseen oo saxaafadda kala socoteen jawaabahooda isburinaya ee aan isla haysan ee midba wax uu odhanayo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddan aan ku arko qof mas-uula iyagoo u jawaabayo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ku sheegayaan munaafaq, oo idaacaddii iyo reediyowgii iyo telefishinkii qaranka laga sii daynayo iyagoo ku tilmaamaya sida munaafiqii la odhan jiray cabdillaahi bin ubay bin salool, oo aad arkaysay TV-gii qaranka oo maanta o dhan ku celcelinaya cabdillaahi bin ubay bin salool ayuu qofkaasi la mid yahay. Runtii waxay ku tusaysaa un jaahilnimada iyo leefalka ay dadkaasi ka taagan yihiin marka ay noqoto u jawaabis xusbiyo sharci oo mucaarida. Waxaad arkaysaa iyagoo leh qofkaa dalkaanu ka qabayna, waxaad arkaysaa iyagoo xisbiga qaranka ee wadani ee baarlamaanka haysta ee caasimadda haysta ee gobollada kale oo dhan xukuma iyagoo lawa urur. Runtii waa jahawareer sharci iyo mid siyaasadeed. Haddaba talo goormay bilaabmatay? Waxaan xasuustaa heeska caankiiyaba odhan jirtay goormaan ladnaanaye goormaan liibaanaye. Waxaan filayaa goortay bilaabantay. Waxa weeye markii madaxweyne Muuse Biixi xeerkii uu baarlamaanka u gudbiyey ay yidhaheen waan iska ciyaarayna inoo soo celiya ee xisbiga wadani uu qabsaday kongareskiisii, waxaana ka horreysay guuldarro kasoo gaadhay xisbiga kulmiye doorashooyinkii isku sidkaraa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, iyagoo diiftii qaba ayaa shirweynihii xisbiguna dhacay. Waxaanay taasi kaliftay inuu ku yimaado khalkhal siyaasadeed. Waana markan ay odhan doonaan xeerkii waan iska ciyaarayna inoo soo celiya aanu berigii hore gudbinay ee la odhan jiray uu madaxweynuhu dib u celiyey. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu nabcaa meherad, nin meherad haystaba nabcaa waa hargeysa. Dabeedna qofka sii gelaya wuxuu odhan jiray war ka joog war ka joog, halkaasuu fadhiistaa. Dabeedna qofka dee maqli waaye galaa ayuu dhaha wallaahi 3 daqiiqo ka hor ehelu jannu ahaa ka war. Iminka madaxweynuhu dhowr bilood ka hor horta dariiq toosan buu haystay oo wax walba ay oka yihiin. Jahawareerkani wuxuu dhacay marka laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu xeerka lasoo noqdo. Haddaba maxaa isbedelay ee ku kalifay madaxweynaha? Horta sideedaba madaxda dadka la kulmaa saddex waxbay kala hadlaan, saddex qodobun bay kala hadlaan. Inta badan weli madaxweyneyaasha dadka gaadhaa qaabay u nasteexeeyaano wax wanaagsan bay kala hadlaan, qaarna waxay kala hadlaan danahooda uun wax kale uma dhaafaan, qaarna waxay kala hadlaan waa dad systemkan ku dhisanoo spoilerska dadka loo yaqaana khalkhaliya maaragtay doorashooyinka weeyaano, waxay kala hadlaan wax ay doonayaan inay bawarkaasi haystaan oo iyaguna ka faa'iidaystaan systemka. Maxaa markaa la yidhaaha haddaba marka sheekooyinkaa looga sheekeynayo matalan weli madaxda afrikaanka ee jeer ku dhacda waa kii mar had raawl lahaa dhalinyari iyo waayeel dhabba aan u hadalleh haddaan diga xilkaan sida miyaa ruuxi dhaamo la dhaafshi helaya. Dadku markaa waxay ka dhaadhiciyaan qofkaas inay yidhahaan matalan 5 sano dhammaatay, 5 sano way kaa dhammaanaysaa, waxaa laga yaabaa in lagaa guuleysto, waxaynu u baahannahay 2 sano oo dheeraada, waxaynu u baahannahay inaad mashaariicdii aad maxay haytoy aad halkaa ka sii wado, waayo mashaariicdan kuwani naga dambeeya waxaa laga yaabaa inay kharibaan. Waxay u tusaan sidii wax aan laga maarmayn yaa ruuxi dhaamo lay dhaafshi helaya si aad barro kale. Waana barta uu ka bilaabma dictatornimadu ka bilaabanto iyo spoilersku dadka wax kharibaa ay ka bilaabmaan. Waa true story, waa wax dhaco oo dadka dee maarta looga sheekeeyo. Taasuu qaatay madaxweyne wuxuu wegi sidii mid taa qaatay madaxweyne.
horta hal sano oo lagu kordhiyo oo wada qaylo ah yaani kaaga fiicnay waaba intaasaad heshaaye inaad doorashada xilligeedii ku qabato oo 5 years xalaal aada iska qaadatata ila waaba intaasaad heshaaye dhiire baan ku leenahay dadka qaar baa yidhaahdaa guddi kordhintu sawti dheer madaxweyne horeba loo kordhiyey maxaa ku jaban horta murti kordhintu dalkan dee meelo badan buu soo maray waxaa jira madaxweyneyaashii hore laba madaxweyne hore waxa lagu doortay bashir beele 300 oo qof inka yarba hadday doonto dooratay marxalad bay ahayd madaxweyne daahir yaale waxaa lagu doortay cod sanduuqa isagaa bilaabay laakiin voter registration marigaa muu jirinoo dadku inay dad kaadli may codayn jirin iyana marxalad bay ahayd waxaa timi tan iminka isagu uu joogo waa madaxweynaha waxay noo dhammaaday wixii doorashooyinkii hore oo la kordhiyey oo dhan matalan madaxweyne riyaale marka laga bilaabo iyo madaxweyne siilaanyo diiwaangelin uba lagu kordhinaya ama doorasho baadhamaan ha ahaata inta badan midmid iyo dhif duruufo kale iyo way jireen laakiin diiwaangelin baa lagu kordhinaya horta diiwaangelinta iminka systemkeedii meel baynu iska dhinnay way noo dhammaatay diiwaangelinta iminka gebigeedaba bil baa lagu soo koobaa 2 bilood baa lagu soo koobaa 3 bilood baa lagu soo muddo kooban baa lagu soo koobaa markaa xilligii diiwaangelin wax lagu kordhin jiray way dhammaatay waxaana u dambeeyey doorashada iminka golayaasha iyo deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha halkaasi way ka dhammaatay wax la yidhaha diiwaangelinay marka madaxweyne taasi suuroobi mayso madaxweynaha iminka markii dhacaysay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka isa saaraa madaxweynuhu wuxuu isagaa bixiyey lacag qasnada qaranka wuxuu ka soo saaray lacag 80% haddaana kaba badnayn 90% 10 milyan ku dhowdhow ayuu qasnada dowladda kusoo saaray uu ku bixiyey doorashadii waa tii baarlamaanka iminka fadhiya iyo deegaanka markay iminka timi tiisi 35% ayuu ugu daray miisaaniyadda oo 3 milyan lacag ah iyo wax yar halkii laga doonayay 50% inuu bixiyo waxaana intii kale ku daray golaha baarlamaanka cusub madaxweyne faxalsanidaa oo dhiirinidaa markaan adiga lagu dooranayn lacagta qasnada qarankaad soo saaraysaa waad ku bixinaysaa markay taadii timi adiga lagu dooranayana 35% baad bixisa uruureeg badanida oo arbash badanida markay taada timaado sida aad doorashooyinka kale geesiga ugu tahay aada lacagta qaranka u bixinayso maxaad u bixin laaday taada markay timaado uruureeg iyo arbash baan u arkaa taana waxaa jira madaxweyne ragga maanta kula tartamaya waa raggii 2017 kula tartamay iyadoo madaxweyne iyo xukuumada wada socdaa ay ku dhisayaan waanaad ka guulaysatay maantana waxay diyaar u yihiin adigoo madaxweyne ah oo adigu waxaagii bay sohayaan inay kula tartamaan oo ay ku leeyihin doorasho qabo waa maxay baqashadani adaa madaxweynaha markii hore madaxweynaha ku dhisayay bal taana dee maanaan fahmine adigaa sheegi madaxweyne waxaad madaxweyne u tahay waddan fragile state marka fragile state-ka laga hadlayo waa waddan daciif ah oo burburi kara fragile state index countryska haddaad eegtaan weliba waxay nahay inaga kuwa la yidhaha very high alert ee si yar u burburi kara waayo dagaalo sokeeya laga soo baxay muddo afrika oo dhan baa waddamo inaga waaweyn baa fragile state oo laga eego security-ga iyo dhowr waxbaa laga eegaa waddankaasaad madaxweyne u tahay fragile state-ka xataa waxaa ku jiraa group grievance waxa la yidhaha gruubo caraysan ba hadii jirsaga jira ciil qabayaal ma maraysa fragile state-ka way ku jiraan marka dad baadho bahalkeeda waddanka eed yar burburi kara waxaad moodaa dad caraysan inay systemka imi ku jiraan hebel waa qabanaynaa kaasi waa munaafaq waxaasi waxay muujiyaan waddanka burburayay ayay muujiyaan kadaabaanu leenahay waxaynu maxay ahaytay waxaad madaxweyne u tahay waddan ku jira negative peace wax la yidhaha nabadgelyadeen maanta ku faannaa waa mid maynsa dadku uu camal laayahay khilaaf baa jira khilaafkiiba cerkays ku shareeray maanta waa arkaysaan qayladan
qayladaasi xataa maalgashayaashi maalgashadayaashi caalamiga abay hoos u dhigta oo guri haddaad iminka istaado dhiso guri dadka qaar waxay kuwanayaan bal horta waxaan dhinaxa u dhacaan waa ta laysku qaylinaya taasina waxay saameyn ku yeelaysaa dhaqaalaha dalka adigaa madaxweyne ka mas-uula qaylada iyo khilaafka inaad yarayso negative peaceka waxaa ka mid a inuu domestic conflict waxa la yidhaha inuu jiro oo khilaaf gudaha inuu jiro madaxweynaha dee inuu yareeyo ay tahay kii yarayn lahaa ayaa wada markaa taana waxaan olan lahaa madaxweyne inaad ka waantoodaabaa wacan waxaa jira waxaa in badan laysweydiiyaa xisbiga wadani muxuu ka qabaa ururada tii maxkamadaba uu sabooday arkayseen muxuu wadani xisbi isku kalsoonna weeye ururada in la furo ma diidana laakiin waxa weeye xeerkii markii dowladaha hoose ay maxkamaddu ka saartay waxay u baahan yihin la waafajiyo xeerarka doorashooyinka diyaar buu u yahay xisbiga wadan inuu kala shaqeeyo diyaar buu u yahay inuu wixii ka dhiman kala howlgalo ragga doonaya inay ururada furtaan diyaar buu u yahay xisbiga maxayatay wadani inuu kala shaqeeyo wixii iyo xukuumaddaba wixii sharciyaa ee baarlamaanada maraya inkastoo ragga halkaa tegey ee maalintaneed maxkamadda joogay marka laga reebo mujaahid cabdillaahi darawal oo runtii isaga ay ka go-an tahay inuu xisbi furto nin dalkana usoo halgamay oo wax badan ku leh dadkuna soo dhaweynayaan laakiin ragga kale badankoodu waa innaa fahamnaa baa la yidhahayo badankooda waa la iska fahmaya laakiin cabdillaahi xuseen imaan darawal waa rag bulshada waa nin bulshadana ku leh maxay tahay taariikh laakiin rag badan oo kale tani waa in yaroo meel ku wada fadhidee meelaha laga soo abaabuliyo howlahooda waa la iskala socdaa ugu dambeyn madaxweyne dalka aad madaxweynaha ka tahay buuqiisa inuu yaraado adaa mas-uulka ah in aan layna dhexdhexaad iyo jeer waa wax xun madaxweynuhu aniga markii iigu dambeysay wuu odhan jiray had iyo jeer aynu waxayna gaar u dhammaysan garan maayo malaa inta dee dadkani helay wax ka sii noqday ku dhiiro arrinta ku dhiiro oo waxaynu u baahannay waa doorasho doorasho madaxweyne aynu u baahannay wuxu markay taada noqoto lama warwareego markay taada noqoto bakhayl laguma noqdo hantida qaranka waa ceeb in 450 doorasho 50% lagaa doonayay oo inta kale wadamada in caawiya ay ku tala galeen inaad 430 iyo wax yar ku darto miisaaniyadda waxaan ku odhan lahaa arrintaasi soo gebagabe doorashadii madaxtooyadana inoo qabo abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $126 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas